asalamu allahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu wacan u wanaagsan daawadyaal ku soo dhowaada tabinteena wararka soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah waxaad kala socotaan hagga meidiya qodobada ugu waaweyn ee wararkeen aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mida xogtii ugu dambaysay oo sheegaysa in uu geeriyooday afhayeenkii kooxda al-shabaab calidheere iyo halka uu ku geeriyooday oo faahfaahino dheeraad ah laga helayo ciidamada huwanta iyo macwiisleyda oo ku sii siqayaan deegaano ka tirsan shabeellaha dhexe oo ay banneeyeen ururka al-shabaab madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo u guuraya furmaha dagaalka si loo dardargeliyo dagaalka ka dhankaa ururka al-shabaab madaxweynihii hore ee buntland cabdiweli gaas oo digniin culus ka soo saaray in dagaal sokeeye uu ka qarxi karo gudaha buntland haddii uu isku dayo muddokororsi madaxweynaha hadda talada jooga saciid cabdulaahi dani markii ugu horeysay oo aada soo booqatay janalkiina nagu soo biirsabskrybedhe gambaleelka furo like share io qaybta commentiga in fikirkaagaadnagu reebto naga ilaabin horaan haddii aad nala joogtay waaad ku maadsantahay la joogitaankaaga lykedhe muuqaalka garuubyada whatsappka iyo yi facebook a inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa waa maalinimo arbaca ah taariikhduna ay ku beegan tahay shanta bisha oktoobar sanadka labada kun iyo yal labyo labaatanka waxaan u gudagaleynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in afhayeenkii kooxda al-shabaab calidheere uu geeriyooday islamarkaana warar kala duwan oo lagu baahiyey baraha bulshada islamarkaana wariyeyaasha soomaaliyeed qaarkood ay hadal hayaan ayaa waxa ay u dhigeen in calidheere oo dhowaan la shaaciyey in dhaawac culus uu kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay ceel qooxle ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya eyo ururka al-shabaab in la dhigay dhaawaciisa cisbitaal ku yaalla aadan yabaal isla markaana markii dambe warar ayaa sheegayay in loo soo qaaday calidheere dhinaca bu-aale isla markaana halkaasi xaaladiisa -da lagu dabiibayo wararka ku saabsan baahinta geerida calidheere maysan ka ma hadlin ururka al-shabaab xitaa kamaysan hadlin ururka al-shabaab dhaawaciisa waxaana marar badan oo la sheegay calidheere in uu geeriyooday uu noqday shaqsi dib ka soo hadlay oo beeniyey geerida la tabiyey in uu geeriyooday ururka al-shabaab ayaanan weli wax war ah kasoo saarin geerida laysla dhex marayo in uu geeriyooday afhayeenkoodii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macwiisleyda ayaa ku siqaya deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe waxaana ururka al-shabaab ay isaga baxeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolkaasi gobolka shabeellaha dhexe waxaa gaaray ciidamo huwan ah oo aad u qalbaysan islamarkaana doonaya in ay gudaha u galaan gobolkaasi oo ay ka sifeeyaan ururka al-shabaab ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin deegaanka ceel guub islamarkaana ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa deegaanadii ay ka baxeen ururka al-shabaab dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa lagu wadaa in uu saldhigto cadalle oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe halkaasna waxaa la warinayaa in madaxweynaha laba ujeeddo uu tegi doono ujeeddada koowaad waxay tahay in xasan shekh maxamuud mashaariic horumarineed halkaasi uu ka fuliyo sida garoon diyaaradeed oo isugu jira mid shacab iyo mid militari iyo weliba in halkaasi madaxtooyo laga dhiso islamarkaana dowladda halkaasi uu u rari doono si culayska looga qaado magaalada muqdisho tani ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu u arkaa in wax badan ay ka bedelayso bilicda caasimadda iyo weliba dib u dhiska dalka oo muhiimad gaara xildigan leh sidoo kale xasan sheekh maxamuud ayaa ujeeddada halkaasi ugu tegayo ee labaad waxaay tahay in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka a kooxaa argagixisada ee al-shabaab islamarkaana xasan sheekh maxamuud ayaa hadda ciidamo badan iska hormariyey si gebi ahaanba ciidamadaa si ay ammaanka usii xaqiijiyaan xildhibaano ka tirsan baarlabaanka soomaaliya taliyyaal ciidan iyo askar aad u tira badan ayaa halkaasi ku sugan kuwaasi oo markaasi isha ku haya dhaqdhaqaaqa kooxda al-shabaab iyo xilliga la siin doono amarka ugu dambeeya ee ah in ay weeraraan wili ciidamadan weerarka qaaday ma jirto haba yaraatee dagaal toosa oo ay la galeen ururka al-shabaab waxayna shalay la wareegeen tuuladii ugu horeysay oo ah ceel gub oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe dad badan ayaa ku dhaliilaya beesha madaxweynaha uu ka soo jeedo inaysan daacad ka ahayn dagaal ay la galaan ururka al-shabaab isla markaana deegaanada hadda ay ku sugan yihiin horaanba dowladda ay u joogtay balse ciidamadan oo toban gaara wata sida la sheegay ay yihiin kuwo markaasi iyagu u tagay in ay usii gogol xaaraan xagga ammaanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud haddaba madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaabe xuseen ayaa soo saaray digniin ku saabsan in al-shabaab loo midoobo dagaalkooda isla markaana wuxuu magacaabay guddi ka shaqeyn doono qiimeynta khasaarihii ka dhashay weerarkii ka dhacay magaalada beledweyne madaxwenha maamulka hirshabele ali guudlab xusen madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabe xuseen ayaa qaaday tallaabo culus kadib qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee isniintii ka dhacay xerada lamagalaay ee magaalada beledweyne kuwaas oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac cali guudlaabe ayaa magacaabay guddi heer wasiiraa si ay qiimeyn ugu sameeyaan baaxadda khasaaraha ka dhashay saddexdii qarax ee toddobaadkan ka dhacay halkaasi madaxweynaha ayaa faray guddigan oo ka kooban ilaa iyo sagaal xubnood inay si deg deg ah ugu guda galaan howlaha shaqo ee loo igmaday si loogu guurmado dadka waxyeeloobay ee qaraxyadaasi dhibaatada ay ka soo gaartay xubnaha guddiyada ayaa kale ah cabdiraxmaan daahir guure wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha guddoomiyaha guddiga ayaa laga dhigay labo cabdiraxmaan khayre wasiirka wasaaradda amniga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga maxamuud wabar xasan wasiirka wasaaradda cadaalada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga saadiq salaad warsame wasiirka wasaaradda qorsheynta xogeyaha guud ee guddiga cali cabdulle nuur wasiirka wasaaradda maaliyadda hirshabeele xubin muuse salaad wehliye wasiirka wasaaradda gaadiidka xubin maxamed maxamuud ibraahim goodir wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xubin maxamed faarax cali wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka hirshabeelle xubin cali jeyte cismaan guddoomiyaha maamulka gobolka hiiraan xubin waxaana la tilmaamay in dhammaanba xubnahan looga fadhiyo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo saaraan xog dhammaystiran oo ku saabsan sida khasaaraha u jiro haddaba meelo badan oo ka mid ah dalka waxaa si weyn looga dareemayaa gulof colaadeed oo ka dhana ururka al-shabaab islamarkaana gulafkaasi dadka intooda badan waxay ku sifeeyeen inuu yahay kii ugu awooda badnaa ee al-shabaab looga soo horjeedo warar dheeraad da ah ayaa laga helaya dab xoogan oo xalay ka kacay magaalada kismaayo kaasi oo baabi'iyey hanti badan warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dab geystay khasaare hantiyadeed oo xalay ka kacay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose debka ayaa kacay qeybta shidaalka ee suuqa kismaayo xilli ay dadka guryahooda kala aadeen waxaana la sheegay in halkaasi ay ku basbeeleen goobo ganacsi oo aada u fara badan sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahaa oo ku mashquulsanaa deminta debkaasi waxaa nagu dhacday masiibo deb ah oo abaara sagaalkii fiidnimo ka kacay suuqa kismaayo gaar ahaan qeybta shidaalka ilaa iyo toddoba baqaar ayaa gubatay maamulka kismaayo ayaa soo gurmaday oo kaalin weyn ka qaatay ayuu yidhay mid ka mid a dadka deegaanka dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland maxamuud sayid aadan oo ka hadlay dhacdadan wuxuu u tacsiyeyey ganacsatada reer kismaayo wuxuuna booqasho ku tegay meesha dhibaatadu ay ka dhacday isagoo qiimeyn ku sameeyey dadka hantidooda halkaasi ku waayey debka ayaa waxaa xaaladiisa sii adkeysay kadib markii debdemis halkaasi si dhaqso leh looga waayey iyadoona lagu tilmaamay taasi inay aada usii cusleysay xaalada ah in debka la bakteijiyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa digniin culus kasoo saaray dagaal sugeeye oo xilligan puntland ay cagaha la geli karto haddii muddokorarsi uu samaysto saciid cabdulaahi dani maamulka puntland ayaa ah kan keliya ee aan wax muddokorarsi ah samaysan marka loo fiiriyo guud ahaanba maamul goboleedyada dalka balse puntland waxay uga duwan tahay in mudoxileedka hay-aadaha dowladdeeda uu yahay shan sano halka maamul goboleedyada ay yihiin afar sano oo keliya oo sidoo kale soo noqday ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa sheegay in puntland mar ay muddokororsi soo martay islamarkaana uu ka dhacay dagaal sukeeye puntland ku darsasho mar bay soo martay labada kun iyo kowdii bay ahayd cabdulahi yuusuf baa sameeyey wixii ka dhacay waa loogaa sivil wa dagaal sukeeye bay abuurtay u yirhi docor cabdiweli gaas ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta sida weyn uga digaya in puntland lagu dayo muddokororsi haddii taasi ay dhacdana waxay horseedi doontaa uu yidhi akhasaare aada u weyn oo laga dhaxli karo khalalaase dadka dhexmara buntland ayaa aada looga shaki qabaa saciid cabdulaahi dani in qorshahan uu wado inkastoo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ay wararkan beeniyeen gudahan wannaga intaa tabinteena wararka soomaalida iyo caalamka hagga miidiya ayaad ka daawanayseen muuqaalkan haddii aad damaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale maadsaneed